xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa ku sii socotay jidka ciriiriga iyo kacsanaanta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana qaatay dhabaha in wax kasta lagu xalliyo wixii uu horey u diidanaa ka hor May 2022 intii uusan mar kale xukunka madaxtinimo ee Soomaaliya ku guuleysan. Musharaxiinta ay ka wada tirsanaayeen madashi badbaado qaran ayaa hadda bilaabay u dirida fariimo siyaasadeed oo ay ugu digayaan madaxweynaha intaba hawaafka saaray uu yahay dhammaadka ay faahfaahinta u wanaagsanayn xaaladda dalka iyo isaga mustaqbalkiisa siyaasadeedba. Qoraal wadajir ah oo ay galabta soo saareen madaxweyne hore Shariiq Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo musharax madaxweyne hore xildhibaan baarlamaanna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ahayd tii ugu adkayd ee mudaxilaadka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmo, waxayna si cad ugu sheegeen warqadooda fariimo culculus oo noqonaya kuwii ugu dambeeyey oo sida muuqata ka yimaada siyaasiintan. Tallaabada ku xigtana ka dhigi kara inay bilaabaan horistaaga tareenka aan lahaynin waddadii lagu wadi lahaa ee madaxweynuhu shukaanta u hayo. Madaxdan hore waxayna ciwaan uga dhigeen qoraalkooda madaxweyne talada dhulka dhig, taasoo muujinaysa in haddii la diido ay ka dhalan karaan tallaabo qaad kale oo ah in gacmaha la qabto madaxweynaha si ugu yaraan Soomaaliya looga badbaadiyo jidaan u wanaagsanayn mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Durba dadka faalleynaya qoraalka wadajirka ee ka yimid madaxdii hore ayaa sheegay in macnaheedu uu yahay waan dignay, berina waan ka nahay tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan u diyaarnaa inaan jidka saxda ku soo celinno nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Markii koowaad waxay siyaasiyiinta sheegeen inay ka walaacsan yihiin habdhaqanka hoggaamineed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fashilka dagaalka lagula jira argagixisada, dastuurka sida aan saxda ahayn loo wado, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka, damaca Itoobiya sida loo maareynayo iyo xaraashka miyo muranka hareeya dhulalka danta guud, waxay dhammaan ku sifeeyeen in madaxweynuhu u maamulay si aysan ku jirin xil kasminimo iyo in guul laga gaaro. Dagaalka argagixisada waxay sheegeen inuu gaabis noqday, madaxweynuhu isku xiray shaqsiyaddiisa iyo dagaalka oo uu aad u jilay, taasna ay kaliftay in deegaano dhiig lagu xireeyo mar kale ay cadowgu dib ugu laabtaan, taasoo halis ku ah deganaanshaha amni ee Soomaaliya, ayna caddaynaysa in dowladdu markii horeba aysan ka lahayn qorsho durugsan ee dana siyaasadeed laga lahaa. Waa markii koowaad ee siyaasiyiintu ku dhiiradaan inay caddeeyaan dhabahaasin dagaalka loo galay. Ma ogtahay faras taxina asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2,000 new offer? Haddii aad qaadato 10 trip waxaad helaysaa 500 faras miles ah, haddii aad qaadato 15 trip waxaad helaysaa 1000 faras miles ah, ama haddii aad qaadato 30 trip waxaad helaysaa 2,000 faras miles ah. Haddaba la soo deg abka faras. Labo, duulaanka iyo damaca Itoobiya, siyaasadda lagu wajahay inaysan ahayn tii mudnayd gaabisna uu ka jira ayay sheegeen madaxweynuhu isku koobay, dalkuna wasiir arrimo dibadeed iyo mid amni toona uusan lahayn ayay sheegeen siyaasiyiinta, waxayna ka digeen ficilada damaca Itoobiyaanka iyo sida aan loogu wajahayn aragti midnimo qaran dowladda Soomaaliyana u dhaqmaysa sifa aan wanaagsanayna. Waxaan walaac ka qabnaa inuu gaamis yahay abaabulkii iyo istaraatiijiyaddii siyaasadeed, diblomaasiyadeed, bulsho iyo amni ee lagu wajahayo kahortaga damaca Itoobiya. Waxaana caddayn u ah in dalku uusan muddo 2 bilood lahayn wasiir amni iyo mid arrimo dibadeed, wuxuuna madaxweynuhu baal marayaa hay'adihii dowladda keligii ayaana isku koobay howlihii dalka ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo bulshadaba, ayaa lagu yiri qoraalka ay siyaasiyiintan soo saareen. Saddex, dastuurka iyo nooca lagu bedelaya ayay sheegeen inay horseedeyso midnimada oo kala dhalan taalanta, deganaansho la'aan siyaasadeed iyo wax maanta laga baaqsan karo. Waxaan walaac ka qabnaa dhammaystirka dastuurka oo aan loo dhammayn. Dhammaystirka dastuurku waxa uu ka mid yahay howlaha muhiimka, laakiin aan degdeg ahayn, sababtoo ah waa heshiis bulsho oo la doonayo inuu dalka iyo dadka isku hayo una horseedo xasilooni siyaasadeed, midnimo iyo wadajir, ma aha in qaab qardajeexa iyo gacan maroojisa lagu dhammaystiro. Dastuur aynu isku khilaafsan yihiin xoogaga siyaasadda dalka waxa uu ku dambayn doonaa in dhaqangelkiisu uu socon waayo sida haatan lagu wado dhammaystirka dastuurka. Waxay ka soo horjeedaa ruuxda dastuurka iyo qodobadiisa qeexaya dhammaystirkiisa. Waxay kaloo madaxweynihii oo taladii kale ee dalka keligii isku koobay ka mashquulisay antandayaashii hortabinta lahaa ee degdega ahaa, lahaana la dagaalanka argagixisada iyo ka hortaga damaca Itoobiya, dhismaha ciidan qaran oo ADMIS amniga dalka kala wareega ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen siyaasiyiintana. Madaxdan waxay sheegeen in Soomaaliya ay maanta baahida ugu badan u qabto midnimo iyo wadajir ay ku wajahdo culaysyada kaga wajahan cadowgeeda, iyagoo ku eedeeyeen Xasan Sheekh uu dalka ku hoggaaminayo siyaasad gola kafuula oo aan lahayn aragti hoggaamin iyo keligii duulnimo.
تاسو آن لحین استراتیجیت یا قرشیال عاد اولو آن کلاسار این حوله هم منانت هرتبین تا اولد دلکا یکو مهم که ایدب لور دیگن کرا مرکی اگو هرسی شیخ شریف شیخ احمد حسن علی غیر رأی عبد الرحمن عبد شکور ایا سوق قاوی باب که ای حراش که حولوگا کس عدا ایلوگو های دول که دن تا گود ایم مقدشو وحاینا کسی فیان ارین هلیس وین هم بارسان وحان ولع که قبنا حراش که دول که هنتی دا گود ایم مالمه سید حولوگا وغس عدا مقدشو وحان کس ارچینا که تکریفال که هنتی دا قرن که ایسی دا شرع درادا قیمه ها چون لوگه ایمین ایه شخصیات که گار که وحا حاران که دین تا اسلام که دستور که ایه شروع دا دل که این مدح دا قرن که ایه که تکریفالان هنتی دا شعبگا سومالیت که دحیسی ایه دو لو ایمین ایو دول که دن تگول سی دک دگنا لوگه تر ایه دوان که هنتی دا قرن که وحان دباو گد دگه اینا مدح دا قرن که اینه کوان توبان ارن کاس وحان حسوسین اینا ارن کاسی لو اسکوله حساب تمی دونه مستقبل کردو ایه کن فوق انتبا وحان سی دا سی لامی دو گد دگه اینا گنا عصتا دا یه شخصیات که کوهاولون ایپسی گه هنتی دا قرن که این ایسان یه لندون این حقوق دا لهان شهر لول که ما دام سیده لگو سیه ای تهای سی فشر عید را ایا لگو یرو قرال که سیازین تن وحای گبا گبا دیو گو باقین مدحوین حسن شیخ اینو تلا دا دل کر لول کردیگو داد که ایه دل کن او ترو اغبالت تلا وداگ ایه تناسول سی من نما ایس که دومنی لگو وچو حلیست دل که هر تالا وحاین شیگان عواق احمد کرده لنکر تا ای کسی دیگه یعن إن مدحونه كوسي سعود القاب كان قولك فولكا يكلي قدول كويهات اندلك كوه الجاميو ودمين مدحونها الصومالي قرال كان يسيد وذا جرك أوصو سارين مدح ذي هوري إس عليه ودم بينات كذا جوش يسق وحكي شان جويسي ما إلا بكون لبي يلا بعدن وحي وقد جنت هاي سق الدجنين أنسها الحين لكن هابك وقد جواما وآخر يا إياه اللي إيج دونا إنك سوى أي صاحب هذا سياسة إن مدحونه هاد الشيء يعني إن عند اللوجو جنينا haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zelle, Sahal, iyo M-Pesa ballanteenu waa PC